Öyle ki hemen şimdi hemen xoolaha na cidoodkana wax ilaahay na siiyay laakiin wax anaka weli maana fahmin ilaa hadda waxaan u malaynayaa tilaabada ugu horeysa oo tilaabooyinka aan qaban doonay ka mid tahay arrintana waxaa waaye waana bilowgii insha allahu tacaala waxaana rajaynaynaa sanooyin kasoo socda sidau xiray buu sheegay inay arrimo badan noo hirgeli doonaan marka faraxdin weyn waaye marka kusoo dhawaan oo dadka meeshan isugu imaado insha allahu tacaala marka shukran waana mahadsanta aad iyo aad baa u kasatay maanta horta waa maalin qiimo badan dadweynaha looga dabaaldegaya waxaan qeyb kaga noqonay inaan leenahay geri laashi wuxuu nagu sii manaysta geri cadooda dadweynaha lagu arkay iyo cidood kaloo fara badan laakiin wax markaad qaban rabto waxaa la war dowla waraaq buu ku qoray hadal intaa meel fadhiisatay shaqadana soo qabtay shaqada dowlad kuma shaqayso wax qoran ayay dowlad ku shaqaysaa waan damacnay inaan mashruuc ka bilaabno meesha waxaan u malaynaa odayaasha waxay iga yihiin markhaati waan u yeeray xafiiska wada hadal baa haddaba soo laakiin intan wax qabadlaa waxaan ku soo gaaray meesha waa in waraaq loo hay dhulka intuu ku egi intuu ka bilaaban inay haddana balaan loo dejiyo maxaa loo qaban sanjariga markay tahay maxaa sharci oo adduweynaha ka yaal wax markaan samaynaya ee wax qumano wax noo gala dadkeenna dariska ee oo inta deganna u intifaaso shaqaalaha laga heli kiidhisa wax buu ka heli cidoodka naga waxbaa ka helaynaa anagii dowladdii canshuur bay ka heli sanadkan idaaraddan dhaqaalahan baa loo gelin sanadka dambe cado adiga tan inta meeshii dalxiiska loo imaan lahaa adiga idaaraddaada ka keen ana wixii istaragtaa kale waan usoo diyaarinay sidaa inaan barnaamij ugu diyaarina laakiin caqabado wixii sharci oo adduweynaha u yaalla sanjari inaan u diyaarin ishaaqdini dowlad waxaa iska le communitida laakiin countiga kama marna communitida ayaa ka mas-uulin countiga meeshii waa in loo dhiso waa in garab loo noqdo ayadoo waxba laga boobin laakiin waxaa fiican annaga inaan islaan aan dhahna intaan ka bilaabana bukay waxaa rabnaa in noola sharciyeeyo waxaa rabnaa waxaa nalala qaban karaa inay iidana bulshada nafteedii iyo communitida ee xoogaha iidana meeshay taagantaa ay isu soo dhaafiso si annagiina dhul hantida annadii aan ugu intifaacno midda kale scoutska shaqaad haysay shaqadii mishaar baa sida uu wasiirka ugu horreeyay uu sheegay waxaan rabnaa inaan mas-uul noqono waxaan qaadanayna bini aadan cabsidiisa ilma dhortay soomaalitida ninku ilaalin karo bas wax walba dabi istaagi ma laha laakiin waad badantihin shaqo maanta gacantiina ka badatay ma taalo in si nadaamsan anagoo inku dhaliilahay waxba ma haysan in malihi laakiin kuwa yar oo waxaa jira shaqadii gabay waxaan kuwaas ku hubaabinayn kala dambeyn in la helo nidaam la helo haduu dhibin soo fuul saaro waxaa jira manager director jira chief officer jira wixii annagana soo gaaro waa wixii intaas ay wax ka qaban waayeen annagoo rajaynayna intaa inay wax ka qaban karaan annaga hiil iyo hooba garba middan ku taalo sanjariga gaaris magaalada ku dhex yaalla wuu ka fursad badan yahay kuwa duurka ku yaallan meeqaa iskuula magaalada ku taal waxaan hubaa haddaa intaan nidaam u dhisno meel caruurteena way maqlaan qaar geri weligood iyagoo arkina laga yaaba inay maanta toban sano toban dhowr sano uudan way rabi lahaa inay arkaan laakiin meel ay ku arkaan oo u nadaamsan oo
ay soo galaan mise xidoodka ku yimaadaan malaha magaalada meel fiican oo caruur la geysto lagu ciyaastay waa lalay miyaana ka faa'idaysan karin laakiin maxaan u baahannahay inaan isku duubno shabsiyaga waan la hadalnay diyaar buu yahay inuu garab noo noqdo odayaasha wadahadal baa noo socdo laakiin waxaan rabnaa inta hadda wadahadalka xoogaha uu naga la ciibsan yahee inaan dafdaf sameyno haddee budgetka hadda soo socdo si aan naga faa'idaysano soo ma hadda waxaa jirta gabanaha uu diyaar ku yahay inuu maalgeliyo laakiin waxaan caqabadooyinkan kale aan ka soo baxna sidii markay dhaqaalaha la qaybin rababa annagoo waxaa naga dhan diyaar noo yihiin dhaqaalihii aan qaybtayna uga soo qaadan si dhaqsi aan meesha wax ugu qabsano bulshadana uga faa'idaysato annagina uga faa'idaysano sax ma aha marka waxaa idin leeyahay dadka annaga dhan baa mas-uul ka ah annaga idaarad ahaan labada idaarad mas-uul qaasi baa ka sinay inta degan oo gaarsdan mas-uul bay kata laakiin dadka inta sii degan buula argi buula iftiin khaas ba haddana mas-uul gooni ah leeyihiin malkooyin baa jira xoolaha ay cidoodka ay biyo ku cabaayeen ay ka doonanayeen malkooyinka wada xiran yihiin idaaradda ajir ka jaban la hadalnay in malkooyinkii loo furo cidoodkii sababto ay tahay cidoodka ama god buu ku dhici ama meeshaa lagu layn ama waaba dabin baaba loo dhigi laakiin hadday qabaan meel malkooyin ay ku arooraan inta dhibaatooyinka gaari way ka yaraan laheyd iyadoo tirada la leeyahay geriga way sii nusqaamahaysa halaha yaroon haysan annaga inay waxyaalaha aan maanta ka hortag samayn karna inaysa geriga annaga uusan u dhammaanayn marka waxaan idin leenahay dowladda diyaar bay tahay inay wax qabato oo jiraaf sanjaris safarta dambe markii maanta loo dabaaldegaya meesha ammaanta taaganta inaa meel ka wanaagsan aan taagnaan waxaana ku tegi karnaa wadajir inta nada leh The CEC for Environment, Wildlife and Energy and Forestry. Our partners, Dr. Ali, KWS, our dependable partner in the assembly, and Waini Salamina. Kidogo nitaongea Kiswahili kidogo pia sikie mwenzetu kutoka KWS alafu baadaye tuongee kidogo Kisomali. Leo vile umeelezwa tunasherekea siku ya twiga duniani na tunasherekea kwa sababu imegundulika kwamba twiga ni mnyama mmoja wa porini ambaye inaendelea kudidimia katika ulimwengu na katika ulimwengu iko aina tisa ya twiga Kenya tuko na aina tatu so generally 9 wanaishi duniani mzima na Kenya saa hii imeenda chini kwa asilimia 40 40% imeenda chini for the last 30 years so hiyo ukipiga hiyo hesabu inaonyesha tunaelekea wapi so tunataka naomba KWS na partners tufanye kazi pamoja nitawacha hapo kwa Kiswahili and waxaan ka hadlayay waxa way horan waxaan la hadlayay dadka kale dalal jooga oo fahmayeen af Soomaaliga aniga magacayga waxaa loo yaqaan waa Cadow Khalil Jumad wasiirka ganacsiga iyo wiliban dalxiiska walaashayna waa qaybta wasiirka dhirta durjoogta iyo qeyraha kale ay ku leedahay marka meesha iska soo galeyna xoolihii waa ilaa isla xanaaneyno si aan suuq ugu helno qaybteedu inay xanaaneyso waa iskula jirayna suuq geysina waa iskula jirnaa waxaan rabaa inaan idin sheego buul argi waa meesha maanta kaliya lagu faan lahay Garissa County inay ahaato laakiin waxa dib noo dhigay waxa way siyaasad xuma guguri weyni iyo qaab darro kale oo iska leen hor hadaan reer Garissa meesha qeyraad weyn baa ku jira aniga hadaan ahay wasiirka dalxiiska iyo walaashay oo idin dhinacan ka socoto xoolaha duurjooga dadaal xoog leh baan sameynaynaa si aan uga dhigno xoolahayna oo weliban qiimaha iyo sharafta adduun weynaha ka qabaan inaan anuga geyno oon suuq isu yeelno oo inta hadda county siis county waxay qori karto male laakiin haddii aan meeshan maanta ma dhero dad korka iimaan hayo soomaa ha laga reebo ilaa haddii lama leenho ha laga reebo ha la soo qabto sharci gacanta loo geliyo KWS aan joogaan I'm just talking about the poachers Somalis are not poachers and they are not hunters Somali is the only poach for very serious things. Kuna some poachers who come from within the river.
around the river and areas. Those are the people who are targeting giraffe, antelope. Somali, they don't eat antelope and giraffe. Those people, they are coming from another place. They are coming and, you know, they are causing conflict among the communities. We are telling them, don't beat people, don't kill people, just arrest them, call for KDPS or fatishwe sheria. Lakini watu wasifanye, hapo ni mahali ya kuja kuinda, wanyambo wetu hatukubali. Marka inta sambia ni shekhe mne, wame asentihin, shakadhi kada kabaten, lakini ina waha bani rabna. Hau malayina ini, anu kile wa anu kutawam bahanai. Anu ya waziri hai, wahi alam, padat, wa haji ta an hai sanin. Lakini tahfiz jifto. Madda hai waha ba iga makan, inta iga makan, inta iga makan, midi kari. شقال إلهي نود يبين هرتها فيرين وزير الأكو إلى اليوم حبوا أكو إلى سمس الجبل ماشي صوب الأكو إلى اليوم معها هذا إس إلى لي واحد عوني الحرارة